السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيارة الشرف الله كثيراً جلك بدل ميديا كسر ولا حالته ودبي دلك توبية يعني ما كله دون استعدادنا هذه أبي يرهدو. دلك توبية سال وجنبه رزارة دلك توبية يا وها وكل واقعي سدح توبري كهر إن وقطي إن تكره سوديتو تاسي أو يكده عندكين بس تقال بدنا غرين arinta saay wax ku ekeed maanta shalay heeb maanta dalka Itoobiya waxa ka jiray aamusnaan loo sameeyay ciidanka qaranka taas oo ku dhawaaqay wasaaraha dalka Itoobiya hadaba xaaladii u dambeeyay ee dalka Itoobiya wada xaaladeed la soo sheegay wadamo ka hadlay intaba waan dul istaagay doonaadii ee bay jiraado waxa barnaamijkan qayb ka ah maxamed cabdiraxmaan maxamed oo si toos ah halkan ma taqaanay idinku soo gudbin doono xaaladii u dambeeyay ee dalka Itoobiya ee ka sheekh ama santay saaxib ee asxaabtan waxaan leeyahay soo dhawaada oo maasantihiin ee mar walbana waa u baahanahay dhiirigelintiina iyo sheekooyinkan idin soo gudbino inaad falcelin ka samaysaan wixii aad isleedihiin in laga bedelo ama aad isleedihiin in lagu dareeyahay anagoo marka aan waxba ku darin waxbana ka tagaynin waxaabihii warbaahinta waddanka Itoobiya ay ka qoreen xaaladihii u dambeeyay maanta ayaan si guud u dulmaraynaa iyo waliba sidoo kale kuwa caalamka intaba oo barnaamijka intu soo dhaw si guud lukaash shalay waxaynu halkan barnaamijka ka sheegnay in maalintii u dambeysay lagu jiro muddadii uu qabtay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya maanta dagaalka waddanka Itoobiya uu 14 maalmood jirsaday oo 2 toddobaad oo toos ay dagaalka deegaanka Tigrayga iyo dowladda Itoobiya u dhaxay oo socday dagaalku marxalado kala duwan ayuu leeyahay waxa ugu muhiimsana waxa weeye arrinta la xiriirta ciidamada waddanka Itoobiya oo dowladdu ay leedahay ciidanka Tigrayga markii la fiiriyo waxa iyo guud ahaan maamulka Tigrayga wuxuu ku dhaqmayay wax sax ah ma aha hadaba waxa weeye maanta ugu dambeeyay hadaan fiirno horta dagaalada maanta way socdaan si toos ah waliba culaysku uu sii batay xagga gudaha loo durkay iyo deegaanka Tigrayga maanta waxaa la soo sheegay magaalada Maqale oo caasimadda dowlad deegaanka Tigrayga ah in la filayo lama cadeynin oo cid cadeyn karta male ama satellite tagayna male oo wax muuqaalo laga hayo male laakiin qiiq baa la soo sheegay caasimada meelo kala duwan ka baxay daqiiqado ka hor waqtiga qiiqa la arkay waxaa la sheegay inay diyaarado kor mareen magaalada Maqale marka inay duqeymo dhaceen oo wax la fili karo weeye dagaalkuna mar hadii uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay muddadii ay loogu talagalay isku soo dhiibi waayeen bartiis Twitterka wuxuu ku soo qoray in ay arrintii iyada ka faa'iideysan waayeen wixii maanta ka bilowdana uu si toos u bilaaban doono dagaalka iyo soo celinta sharciga iyo kala dambeynta deegaanka Tigrayga halkaas ayuu ra-iisul wasaaraha uu kaga jawaabay muddadii uu qabtay dhamaatay maanta marka si guud waddanka waxaa dhacday arrinta ciidamada loo istaagay muddo daqiiqado la aamusnaa oo waddanka dhan ka dhacday qaybo kala duwan waddanka Itoobiya ee qof walbana meesha uu taagan yahay uu ku xusaayay oo intuu istaagay daqiiqad iyo waqti loogu talagalay codsi hore ra-iisul wasaaraha uu yimid buu ciidanka lagu dhiirigelinay deegaanka Tigrayga maanta ilaa shalay iyo wararkii badnaa ay soo bixinayeen way joojiyeen wax warar oo badan oo la xiriira si xaaladu u socoto lagama hayo intaa waxaa dheer qaxooti fara badan ayaa waddanka Itoobiya gudihiisa soo gelaya wadooyinkii kale iyo inay qaxootigii baxaan waa la yaray ilaa 20,000 baa la sheegayaa 24,000 tiro lagu qiyaasay inay barakacaan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya maanta hadlay isaguna wuxuu sheegay in uu marti gelin doono amnigoodana sugi doono hantidooda iyo naftoodaba dadka ka soo baxaya deegaanka Tigrayga goobo ay ugu talagaleen ay dejin doonaan waa sida uu maanta sheegay ciidamada shacabka dadka shacabka ee ka soo baxaya gudaha waddanka Tigrayga ka soo baxay waxaa kale oo isla maanta dhacday waaxda xayiraanta waddanka Itoobiya ilaa 34 shirkadood oo deegaanka Tigrayga laga leeyahay ayaa xayiraada lagu soo rogay waqtigii TPLF ay jirtay waxaa waddanka Itoobiya gudihiisa ka samaysmay shirkado iyo bangiyo iyo laamo kala duwan oo iskaashatooyin ahaa oo waxa weeye fursadda ay TPLF heshay deegaanka Tigrayga badan oo ka hirgalay kuwa iyaga ahaaba in badan oo ka mid ah waxay dowladdu ku eedaysay in ay taageerayaan colaadda iyo dhibaatada saasayna dowladdu u joojisay oo arrintaasina iyadu maanta dhacday 34 shirkadood in xayiraada lagu soo rogo waxaa kaleeto iyaduna maanta waddanka ka dhacday shirkado dowladda masar laga leeyahay oo dad masaari leeyihiin baa deegaanka Tigrayga gudihiisa ku shaqaysanay
shirkadahaasi cabashooyin bay muujiyeen in hantidooda ay khatar ku jirto khasaare ay ku jiraan cabsina ay hayso iyadana waa waxyaabaha waddanka Ethiopia maanta ka jiray waxa kale oo maanta waddanka Ethiopia ka dhacday markii aan fiirino qaar ka mid ah deegaanada kulamo kala duwan oo waliba iska lagu xusay mid ah ciidamada ayaa dhacday deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay meelaha maanta lagu qabto xuskaas golaha wasiirada iyo xubnaha fulinta xisbiga deegaanka Soomaalida ka arrimiya kulan bay maanta yeesheen kulankii ay yeesheen maanta 10 milyan oo bir iyo 100 neef oo lo' iyo ari isugu jiray u ballan qaadan ciidamada Itoobiya inay siin doonaan oo lagu taageerayo kulan ay maanta yeesheen degdeg golaha wasiirada ama golaha fulinta ee dowladda deegaanka Soomaalida maanta yeesheen iyaguna waxaa moodaa in ay weli dhiirranaanta colaadda inay dhinacooda kaga jiraan oo ciidamada waddanka iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed taageerada ay u muujinayaan inay weli iyaguna sii wadaan badmooda deegaanka Soomaalida inkastoo lagu kala qaybsan yahay oo dadka qaarkood ay leeyihiin war maya arrintana dhexdhexaad ka noqotaan baa fiicneyd dad qaar baa waxay leeyihiin war tiberafaan hore ugu milan oo dhibkaada weydiina gaarsiisay nimankan aynu ka joogno oo aynu dhinac istaagno oo waxa weeyaan looxayn qolada maamulka hayse ee madaxweyne Mustafa iyo xukuumadda deegaanka waxay ku adkeysanayaan waxaan ma aha dashisheeyaa ma aha waddanka Itoobiya la kala qaybinayo qayb ka mid ah waddanka ee waddanka dhibaato ka wada marka qaranka aanu taageerayna bay iyaguna ku andacoonayaan ku adkeysanayaan waxaa kale oo maanta waxyaabaha waddanka guud ahaan ka jiray ka mid ah iyadana oo golaha federation ka waddanka Itoobiya waxay iyaguna soo saareen go'aamo ay kaga soo horjeedaan hadalladii tan iyo shalayti iyo Suuudi iyo baaqiyadii beesha caalamka iyo wadamada ay soo dirayeen ahaa in wada hadal ra'iisul wasaaruhu ogolaado bay diideen golaha federation-ka waddanka Itoobiya dhahan gabi ahaanba wax wada hadal lala geli karo nimankaas mala sababtoo ah sharciga ku tumanayaan haddii wada hadal lala galna waa sharci oo lagu tuntay noqonaysa marka xukuumadda iyaguna dhinaca cadaadis ka saarayaan badmooda oo iyadana socota meelaha qaarkood oo deegaanka Bishaanbuul ka mid yahay iyadana waxaa jira rabshado ka socda oo dad baa lagu laalaayay dagaaladaas ama waxyaabahaas kolkii ciidamadii waddanka ay ka yaraadeen oo fadhiyadii ay joogeen ay ka bixeen dhinaca Tigrayga u bateen baa waxaad moodaa meelaha qaarkood inay dadku ay rabshaday iyo wax iyo inkasta oo deegaanka Bishaanbuulka uu ayadanba wuxuu iska jirjiray oo in muddo uu dadku dhimanayeen halkaas haddii aynu kaga soo tagno waxii aan soo xasuusana gadaal waxaanii maanta ugu waaweynaa oo ku noqon doonaaya waxaa intaa barbar taagan oo xukaasha waddanka maanta iyo ilaa iyo xal iyo shalayta oo sheegna xitaa oo ayaantaba jirtay dad badan oo madax hor oo qaaradani afrika aha urur goboleed ka midow afrika ururka iskaashiga islaamka wadamada midowda yurub wadamada reer galbeedka qaar badan oo ka mid a hay-ado caalami aha waxaa aada loogu baaqayaa in dagaalka la joojiyo ra-iisul wasaaraha iyo TPLF wada hadalba aada loogu yeerayaa wadahadalladaas birta gadaasheeda ka socda oo in badan oo ka mid ah waxba lagu ogeyn dadka aadka u dadaalaya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Nigeria oo waddanka Ethiopia tagay waxaa kale oo ka mid ah madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni waxaa ka mid ah dadka maanta arrinta ka hadla madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo isagana sheegay colaad in la joojiyo waxaa xalay isaguna waraaq la soo saaray madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelo isaguna sheegay in iyagoo tixgelinaya midnimada iyo dimuqraadiyadda waddanka Ethiopia haddana ay leeyihiin colaad ahaan la joojiyo wadahadal ay ku baaqayaan waxaad moodaa marka baaqiyadu inay aada isu soo tarayaan iyadana baaqiyadaas weli waxba kama aaboobin oo dowladda Itoobiyana ma aysan arrintaas yeelin qolon tibiyara waxaad moodaa hadda iyo wadahadal la ogolayn laakiin dowladdan arrinta iyada ogoleyn intaa waxaa dheer oo kaleeto oo la isweydiinayaa wadahadalladan hadda wadamada afrika ay wadaan waxaa curyaamin ku aha bilihii lasoo dhaafay guuldaradii ay ku guuldaraysteen in ay xal ka dhexdhaliyaan masar Ethiopia iyo suudaan waxaa aada u soo baxaya warar sheegaya dowladda suudaan dagaalada inay ku lug leedahay baa aada loo sheegaya maanta eritrea iyadana wararka ay dadku sheegayaan ka mid a inay dagaalkan si toos ugu lug leeyihin waa waxyaaba caddaymo dheeraad oo la helay ilaa xal ilaa maanta waxaa aada loo sheegayaa dowladda suudaan iyo eritrea inay kuleeyihiin ku lug leeyihin waxaa jira warar kale soo baxay oo sheegaya suud suudaan inuu 3 kun oo ciidan uu ka codsaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed si ay u caawiyaan ciidamadiisa baa iyadana jirta oo xoogaha soo baxayaa war rasmi oo dowladda Itoobiya ka soo baxay ama suud suudaan ka soo baxay lama hayo laakiin wararkaas waa warar hordhac oo la helayo dhanka kale iyada laleeyahay ciidamada ay leeyihiin imaaraadka carabta oo ku sugan dalka Eritrea iyagaa soo duqay ma geystay waan usoo socday waxaa jirta maanta waxaa aada la isu weydiinayaa
إن دجال كان فرصة فيها السودان ومصر بقى أدو سعودية أنتم إلى تمن ورجيس أو ودم أنا عرفت مرع عربات اللي قارقود لنا بحكي يلا قارو حكي يلا الإمارات كعرفت قارو مالك اللي دول مصر قارقود كي يلا بورب ذيك قرر ما أنت دجال فودن كيتوب يعده وفرصة فيها يعني باتد ولايا أنت بقى وحي أدو شيء إن ودم أنا عرفت اللي باتو وين دجال كيتوب يكسر كتاعي سيما مصر إيه السودان وحدود الله إن اللي باتوا هنا هالكاس أي كذا إما نيسو أو أي تهاي رب بدن أو لبعض ودم دام يبيها إن يوأهين تاني هذا يسكوها يان أي نقول نيسو ودم هذا سامين تقول بدن حتى أكون كلو خليج كأهين تا أو يتوب يا حرير وناكسن يرتيا ولا هين إن أهين تاس اللي باتوا كين دون تو حبا يدن هذا المركب الإمارات كهربا يرتفع قلنا إنه تي بيرف توجو يدين يسديارات ديارات درون سليم بان الدخيل وحويناين لكن ورله هو معه وركاسي لكن حقيقة وحوي دلال كيتوبيا عدة برا مسامين كي يلا دارا الحرة حتى وده ماذا درس كوي أدور ديانا وحاكم ذا إن بالحسد دبلو عيون ودن كيتوبيا قيبي سكرة كوفا فين مدحنا ودن كيتوبيا حوينا إذا مدحنا ودن كا ود بدل مرة لكن شقوينا إسكال هذا هي بدلا يدنا وحاجة الصعدة الله في أي نقار كم إذا ودمنا قارات أفريقيا كوكا على بحسب ما هم صوص عدو تاسي أو تغيير الدولة اللي دوقول رادينا يسو رزو الزارة هي حكومة ده يدقال كان يوضان إن لا تغييره يكدونا يان مركا وكاشو سيقود وحاوا حتى عن كح حسوسنا هاي يوتيوب يمان تا أي وحاوي هاي ورباهين تكا وقرين إنا حاس أي أحايد وحدا ديرا ده وكالاتو لحل الأخيماسي وحتى عن حسوسنا هاي مجرا لكن حد مودا دقالكو إنو مركلاتو وجه كاليالان دوانو كدب مددي ورز الوزارة هي الدولة دو الشاقين إسخريبا هي إنو دقالكا عند ستوص وقاذين المركي هوريتو مدانا يوقتين عيدا مدي سسور ديبان إيو عيدا مدي أو سيدا يدونيين عن سسور ديبان إيو ما لنتي أفريتو نظو ما أنت عن جوغلو دقالكو حلليه ما أنتو كوية صح نحوق يسونو ما أنت بلابان دوانو todobaadyo la soo dhaafayna tabaabasho aad u badan ay wadeen ciidamada wadanku oo dhinacan canfarta waxa weeye xuduuda lagu teediyay ciidamada oo ku canfarta iyo qaar ka mid ah kuwa Soomaalidu sidoo kale warbixin sheegayaan ay ku jiraan dhinacan kale tan kuwa amxaarada lagu teediyay dhinaca kale xitaa la aaminsanyahay Eritrean ku inay waxa weeye xuduuda adkeeyeen oo xaqaan wax dhaqaaqi kara uu san jirin marka xaaladda wadanka Ethiopia iyo dhinaca dagaalka tikray iyo dawladda dhexe u dhaxaya maanta ayuu koob yahay markii loo fiiriyo أبي أحمد أنتي هرا لها دجال كمان وكادين الناحية السعودية أو مدو قبتي يجي السعودية يعراضي وصيح وصلاتي وصيح وبدتي وحا أنت غير أو يدنا ما أنت ذا سب الحالة ضوضة كبر كل فيريو وزيرك أنا ملاينا يا وزيرك الديمقراطية ضوضة كإثيوبيا سبنا هذا الكسر بحقيقة جرا قيرت محالي بي بي سي هو الرمي وحوش شيء سبنا إن dagaalka u dhaxay TPLF iyo wadanka Ethiopia ee leeyahay waa dagaal beleed dagaal sokay leeyahay in waxba kama jiraan yahay ee uu yahay koox sharciga ku tumanaysa oo wadanka Ethiopia iyo midnimadiisa iyo hanaankii wadanka ka hortimid iyo xukuumadda wadanka ka jirtay iyo dawladdii oo doonaysa in ay nidaam sharci ah ku soo dabaasho waa sida uu soo hadalku u dhigay ee wasiirku iyaguna saasay sheegay marka waxaan moodaa sidaa sida mid waxa jira ciidamo ay soo bandhigeen dawladda Ethiopia soo bandhigtay oo qaarkood Boris Federaal ay qabaan oo dhar kala duwan qabo ay leeyihiin waa TPLF baan ka qabana oo isu soo dhiibeen ay leeyihiin ee qaar gacanta ugu dhigay marka waxaad moodaa ugaash dagaalka Ethiopia inuu san fari ka qodnayn laakiin dadaallo aan toddobaadkii hore iyo kii ka hor imina soconin ama labadii toddobaad aan soconin baa maanta iyo shalay bilowday oo aad u xoog badan oo wadamada afrika ay wuxuu badan waliba madax aan afrikaana ay aad ugu hor kacayaan ayaa socda waxaan sugeynaa halka uu ku dambeeyo barilaa bari ilaa caawo kulli isbedelo kala duwan ayaa iman doona marka uu soo doona insha Allah dawada yar waxa fariya in aad si fiican aad u ogtay xaaladda dambeysay ee dalka Ethiopia oo si qoto dheer oo faahfaahin guud iyo siiyay maxamed cabdiraxmaan maxamed intan barnaamijka midna kulmeyno waxa ay keenaysaa si wada jir ah sidaas iyo nabad gelyo